munaasabad lagu soo xidhayay tartankii horyaalka orodka caasimadda Hargeysa ee xiriirka ciyaaraha fudud ee Somaliland uu qabashadeeda lahaa isla markaana wasaaradda ciyaaraha Somaliland ay maalgelisay ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Munaasabadan xidhitaanka ah waxaa si wada jir ah uga soo qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda ciyaaraha Somaliland Cabdirashiid Cadiid Yaasiin, maamulka xiriirka ciyaaraha fudud, hoggaanka ciyaaraha ciidamada Goodir Gaashaan, kooxaha kaalmaha ka galay horyaalka orodka, la taliyaha wasiirka ciyaaraha Somaliland Macalin Cabdirasaaq Garooje, la taliye Luqmaan iyo marti sharaf kale oo lagu maamusay madashan. Ugu horreyn hadalladii kala duwanaa ee laga jeediyey madashan aynu wada daawanno sida ay u dhaceen. xiriirkana waa markii koowaad ee uu qabto horyaal ciyaaraha fududa. runtii waa la garan karaa wax cusub marka la abuurayo ama waxaan hore loo qabanin marka la qabanayo wuu iska culays badan yahay. كلبا واحد موديسا إن بايع مشتريني dadkii ladnaa lacagta lahaa ayaa loo baahnaa in kaalin fiican ay ka qaataan oo dhalinyaradan soo baxaya ay dhiirigeliyaan oo ay gaarsiiyaan meeshii ugu sadaysay. wasaaradda waxaan leenahay haddii aynu ku tabacno waxaanu haynaa runtii rag ay ka muuqato inay qaranka magaciisa matali doonaan way meelada usa gaadhsiin doonaan haddii aynu isla bartaagno kulanadu wasaarad ahaan ama ciidan ahaan kolley diyaar baan nahay wixii tabartayada ah inaanu runtii nimankaas aynu ka soo ifno wixii loo oran karo. horta cudurdaar baan ka wadaa maanta taliyuhu cudurdaar buu caaw ka soo qayb gali lahaa shaqa safar shaqo uu ku maqeeya awgeed ayaan maanta ayaan u matalayaa isaga. kolley mahadnaq iyo dhiirigelin baan soo istaagay halkan waxaan insha allah ku mahadnaqaynaa wasaaradda ugu horreeya agaasimaha guud oo caawa kasoo qayb gala madasha noona marti qaaday inuu insha allah halkaa kasii wado. annaga waxaan kaloo u mahadnaqaya ama dhiirigelinaya ciyaaryahanadii saddexda kaalin kala galay annagoo kolley kaalin saddexaad galnay. kolley dee waxaan isleeyahay dab yar ma shidaysaano dee waa markii noogu horreysay ciyaaro noocan ka qayb galno. كل أنا قال ينبع كانت صدحات نو قلي صدح لكونا متر آديات بنوهم بليان يعني كا عياره كلي وحوية مو وحيابا ضدك كسارة ده مقرن السعي قبيلة ده حقد جا حسد كا والله شوهم بلي عيارها مرك مارت لك لبديو أنا قاعد بنوهم بليان يا إنك الرياضة مثل الدنيا أردنا inaad maskaxda gelisaan tababar weeyaan imaka waaragteeno koorna kooda ciyaaraha in badan bay ugu haysteeno maanta sida Ismaaciil waan ugu maqtaari kacaynaa intii ciyaarahan ka hor maanta bay kaalinta afraad galeen awal iyaga horyaalka ciyaaraha ugu hore haystay aad bay ugu mahadcelinaynaa. waxaa jira laba shirkadood Somaliland ugu waaweyn oo ayaduna Telesom iyo Samtel kuwa laftooduna bulshada Somaliland aad bay ugu xiran yihiin dhalinyartu ayaga shirkadaha maalgeliya ayaguna waa inay dib wax ugu soo celiyaan xagga ciyaaraha oo kale. halkan waxaan ka faa'iideysanaa amaasimaha guud oo isaguna dhawaan xilka loo magacaabay oo ay araga waa in isaguna wax badan iyo og yahay. waxaan idinku bishaaraynayaa in 18 bisha aynu qaban doono orod 10 kiiloomitir ah oo uu nagala shaqeeyay orodyahanka weyn ee Suldaan Xasan ee dalka Sweden u warda. orodka wasaarad ahaan annaga ayaa maalgelin doona, xukuumad ahaan annaga ayaa maalgelin doona. wuu ka duwan yahay orodadii kale. labada orodyahan habla iyo inama ka qayb gali doona 10 kiiloomitir 5 kiiloomitir habla iyo inama ka qayb gali doona. labada hablood ee ugu horeeya ee kaalinta koobaad iyo kaalinta labaad gala, labada inan ee u horeeya kaalinta koobaad iyo kaalinta labaad gala waxa ay ka qayb gali doonaan bisha shanaad 2022 orod ka dhacaya dalka Sweden.
waxaa si wada jir ah loo abaalmariyey loona maamusay kooxaha kaalmaha koowaad labaad ka galay horyaalka orodka ahaa iyo sidoo kale hogaanka ciyaaraha ciidamada goodir gaashaan asluubta shaqo qaran iyo laanta socdaalka xafladda xidhitaanka ah ayaa ku soo idlaatay jawi qurux badan oo nabdoon axmed taye qaran wararka malcab magaalada Hargeysa.